waxay igu wallaahi waxay igu wallaahi waxay igu billaahi waxay igu billaahi waxay igu talaahi waxay igu talaahi in dadkaasi qalinkooda waxaan inaan ku kala saarin inaan dadka qalinkooda waxaan ahay ku kala saarin aanan hayb iyo heer mid kale aanan ku xulan aanan hayb iyo heer mid kale ku xulan aanu ku xulana qalinkooda sidoo kala sareeya aanu ku xulana qalinkooda sidoo kala sareeya ilaahu naga markhaatiyo ku dhawaad 204 shaqadoon ayaa saaka heerti iska xadriyay hoolka u reeban imtixaanad ee hay'adda shaqaalaha dawladdu ku leedahay gudaha Hargeysa kuwaas oo imtixaan u galaya boosas cusub oo ka bananaaday wasaaradda dhaqanka ee dalxiiska Soomaaliland Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda iyo saraakiil kale oo isla hay'addan ka tirsan ayaa halkaas ka xusay sida ay uga go'antay dhankooda in shaqo walba oo qaranka ka bananaata loo maro xanaan hufan oo ka reeban isjeclaysi iyo qaraabakiil iza markana ay oofin doonaan balankii hore ay u qaadeen ku aadana in hab cadaaladaysan ay dhalinyarada qoyaanka ugu kala saari doonaan hadba shaqooyinkii sidoo kale boosaska banaanada isaguna dhanka kale gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar oo saka xariiqay in shaqaalaha dawladda ee sanadkan 2017 miisaaniyadda ku jiray wali hakad ku jiraan balse maadaama wasaaraddan ay cusub tahay tixgelin gaar ah ay u sameeyeen dhammaantidada qoyaanka tiin oo imtixaan hore u soo galay uma baahnidin sida imtixaan loo galay sida loo dadaaliyo sida loo tartamay iskaga warrano wuxuu been isugu nimidnay in aynu niyadda isku adkeyno isla markaana Ilaahay uga mahad celino in aanu noo suurto galay nidaamkan aynu doonayno in wixii qarankeena uu soo kordho si daah rogan lagu kala helo kaalimaad ku tartami doontaan oo sodon ku dhaw baa waxa wasaaradda dhaqanka aan uga mahad celinaya runtii hortiina waxaan uga mahad celinayaa garashada iyo la shaqeynta ee hay'adda shaqaalaha dawladda la shaqeeyeen ayo golaadeen wixii ay hayeen dhulka intee soo dhigaan ee dhadan tartama oo qaranka Soomaaliland ku tartama dhalinyaradiisu waxaan islay wasiirka wax weyn baa caawiyo macallin buu hayo dhamaantii intii naba ubadkiisa baa tiino isaga kala jecelaysiga ee runtii aan kala jecelayno bartanka iyo badkay noo soo dhigay hay'adda shaqaalaha dawladda saraakiisheeda waqtiga adag iyo saacadaha badan shaqeynay si waxaasi uu si feera oo wanaagsan oo daah rogan ugu dhacara waan uga hambalyeynay waxaan isku ognahay qaranka Soomaaliland waxayna dhex yaalama badna laakiin waxa ina dhex yaala intuu doonaba hal leekaade inaynu si cadaalad oo nadiif ku qaybsano inaynu si tartan aan ku qaybsano in qofka walaalkii maanta markuu imtixaanka galo haduu guuleystana waa galad haduu guuleysan waa inaa godololadiisu baranayaayo idan waa galad labaad wuxuu ogaan doonaa halkii uu qaldan iyo ereyga iska dhaafay halkuu awal ka diiqadoon jiray dalka nici jiray maanta waxa laga yaabaa baraafid inuu dib u galo oo uu soo gaado meeshii yareedo shalay uu qaldan waxa maanta 19 bishu tahay August 2017 hawl muddo dheer soo socotay kadib halkan isugu keentay dadka intan leeg inaad tartan u gashaan jagooyin shaqo oo ka banaan wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska dhankooda waxaa halka ka hadlay wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliland Qadir Xaaji Yusuf wasiirka xigeenka wasaaraddan waxaana dhammaantoodu dosta ka xariiqeen sida ay muhiim u tahay in dhalinyarada qoyaanka ay u helaan cadaalad iyo garsoor inta badan lagu kala saaro aqoonta mid kasta dhankiisa wuxuu kasbaday xiligii go'aanka waxbarashada uu ku jiray lagu xaman jiray mas'uuliyiinta sida aniga oo kale iyo inta iga sareysaba oo wasiirba wax qorta iyo agaasima wax qorta xantaas ay meesha ka saareysa waxaan doonaa in qof quality leh oo shaqadii loo diray si cadaalad ku qabsan kara oo dadaalaya oo hadhow talo wixii loo diray ka soo baxaya in noo yimaada ayaan inshaalla doonaa qof saaqida hadii qabiil iyo wax kale lagu qaato taadun buu kugu rogay aad uma marka daba ku caawi doonaa marka taana waa iska ilaalin doonaa laakiin walaa nasiibku soo qaadaya muhiimadaan uu dhigra hadlay waxa weeye in la ilaaliyo anshaxa iyo nidaamka imtixaan qaadista ayaan idinku dardaarmaya ma aha hadii markii horeysay aanu imtixaan halkan ka qaadnay hay'adda shaqaalaha kuma cusba maxadka kuma cusba macallimiinta kuma cusba soo jeegareey waxaan idinku dardaaraya ama aan annaga naga go'an hadaanu macallimiinta noo kitaabka quraan aanu ku dhaaranaynaa imka idinkoo jooga inuu imtixaankaasi cadaalad xagga iyaga uga dhaco arrintan ayaa noqonaysa baab cusub oo rajo ifafaale hor leh u noqon karta daa'ir badan oo si weyn ugu fogaanaa muddooyin badan kasbashada aqoonta balse xilligan aan haba yaraatee jaanis u helin inay hantaan kuraasta ay xaq u lahaayeen ee aqoontoodu gaarsiin lahayd mana aha markii ugu horreysay ee mas-uuliyiinta hay'adda shaqaalaha dawladda sidan oo kale shacbiga Soomaaliland iyo bahda warbaahinta ugu soo bandhigaan imtixaan lagu kala saarayo boqolaal ardaya iyadoo boosaska loo tartamayaana ay yihiin kuwo kooban waana markii ugu horreysay ee tan iyo intii gudoomiyaha cusub xilligan maamulay hay'addan waana arrin si weyn dhalinyaro badan oo aqoonyahani ugu soo dhiiradeen inay u soo kala tartamaan sidii ay u hanan lahayd boosas ay si weyn muddo dheer ugu hamuun qabeen inay mar un hantaan
وانا شما افتيمي كرا هرومر كدال هيكسدو هديبا اي سورة قل نقوتو ان مزولين تاي ادى حليقان كعان تمامل كيدكو هيا اي زي انبقادان امتحانا دان شوك تدا كواسومي شكا ساري كرا ان اردوي دي انا قونو لاحين شاقوين كدولة دا ايهاب قبيلية كو هلي جري اي مين شكا بحان هبا سنان يسدو كالدبو ناكو يمين جري وزاردو هنا توب تهيكسي اي هرومر ند اي مركلا هيكسدان وفيسل محمد آدم فيسل فيفا تيفيق عالمي جاسومالي كيبل مقالة درقيسة.